Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Dastuurka ee Maamulka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka daahfurtay kulan socon doona muddo 3 isha kaas oo lagaga hadli doono arrimaha la xidhiidha dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa lagu gorfeyn doonaa sidii bulshada loo gaarsiin lahaa waxyaalihii qabsomay muddadii ay socdeen xog ururinta dastuurka ee sanadihii 2012-2020 iyo sidoo kale sidii loo heli lahaa heshiis ay bulshadu u dhantahay oo ku qotoma shariicada Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Galmudug Cumar Axmed Sheekh oo go'aan kulankaasi ka hadlay ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa qodob inaan dul istaago. Qodobka koowaad waa ujeedada maalintii kulankan ama shirkan kaasoo daaran ama ku saabsan feedback ama warbixin ay wasaaradda federaalka soo diyaarisay dib u eegistii 3-aad, 2-aad iyo 1-aad ee halkan iyo goobo kale oo ka mid ah ee Galmudugba ra'yadeena laga aruuriyay oo wada tashadii hore looga sameeyay warbixinta ku saabsan ayuu barataaban yahay ama ku saabsan yahay kulankan. Marka labaad, waxaan rabaa inaan hal mar isla fahanno. Markasta waxaan maqalnaa dib u eegista qabyo qoraalka dastuurka. Halka qodob ugu muhiimsan marka qiimihiisa iyo definitions laga reebo wuxuu yahay in la helo public ownership ama lahaansho guud ee dastuurka dadka Soomaaliyeed. Inay ayagu leeyihiin inay dareemaan inay leeyihiin waxaa laga wadaa in dadka aqoonyahanada culimada waxgaradka dowladda la taliyaasheeda iyo garsoorka dhammaan dastuur la turxaan bixiyay oo ka hadlaya danta iyo diinta iyo maslaxada ummadda Soomaaliya. Geestiisa agaasimaha wacyigelinta Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Soomaaliya Cabdiqani Cali Aadan ayaa isna sharaaxaad ka bixiyay waxyaalihii ka qabsomay dhammaystirka dastuurka 5 sano ee la soo dhaafay. Waxaana uu yidhi waxaa ka mid ah guulihii laga gaaray dib u eegista dastuurka sida la socotaan arrimihii farsamada 80% oo ay soo dhammaystireen yaadii dastuurka oo nuqulkii 3-aad ee dastuurka ayaa diyaar ah kaasoo u baahan in loo geeyo baarlamaanka isla markaana la ansixiyo, balse arrimaha dhiman ee 19% oo arrimaha siyaasadda oo ugu horeeyaan awood wadaagii iyo khayraad wadaagii maqaamkii caasimadda hanaankii cadaaladda federaalka amniga arrimahaas xasaasiga ah ee waaweyn taas oo ay dib ugu dhigeen madaxweynaha dowladda federaalka oo dib ugu dhigay inta ay ka dhalanayso xukuumad cusub si ay u sii ambaqaado. Sidaa daraadeed warbixintan waxay ka caawin doontaa xukuumadda soo socota inaysan waqti kale iyo juhdi kale aysan ku bixin arrimihii 4 sano laga soo shaqeynayay oo ay u fududaato inay muddo kooban ay mataqaanaa kusoo gabagabayso islamarkaana ay ka fariistaan arrimaha siyaasadda dowladda federaalka ee maamulada dowlad goboleedyada madaxda ka ah si ay heshiis uga gaaraan arrimaha mataqaanaa xasaasiga ah. Ilaa iyo hadda warbixintu waxay soo bandhigaysaa guulihii laga gaaray dib u eegista dastuurka oo ay ka mid yihiin heshiisyadii siyaasadda ee la galay oo ugu horeeyaan hanaanka khayraad wadaaga iyo hanaanka cadaaladda oo jawhar ay heshiis uga gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyadoo matalaya wasaaradaha cadaaladda.